السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا الملك استوى الدنيا كجبت أنت معونا أحسن كسر هذا عيار هاي ورك جدا بيكمل دارجة ورك وين عيار ويا نسق هذا دونا مالك ويكون كريستيانو رونالدو وجدا بنتي حفلة دا بالان دور كل عواني السنة ده بدن أوجوي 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 يا أرمى أدوك الله شيء نسوي هو قولي استي وارمك هوا يا بروني قوال اسكال الله ويا بالله روتي ولي وحني جدا نخبارات كل كسر أحسن مانشستر سيتي أرسنال ورنتي سادة الله رح دقي حلي ما يونايتد يو وحي حالي كده دعي تنها وكحوما ذي الله كيو حولي هاي قولا شينو لين عوان وصيف غري سنة وار أربي سنبان أركي سنة ليف بركاتر سنو كهال ليا كلن كي ايتها كان عي أنفل تضباتك ويستلع ياريان يوحن يقدو نخبارات كلا قصة وصن وربيحنا ذا بارشلون كو أدان رنتي إيها بارك هايستا سابسكراف كنو ساركو جانو كرسول الكروجري شيرت إيو لايك نسكتر كنا ساعد كلا عيارو جعل برامش كنو قارع وردانو كابتي كريتا كاريغنا أصعابتاي أسكوني كومبانا برامش كنو قيب خادان إيا وأرد دونيس بودكا تركي كليكي سريحة oo halkaas ka diiwaan geliya si aad ka ugu barataan way yahay kolay waakaayo xalay Manchester United runtii ya ilmi xilli dambeyd anigu waxaan taa waxaan isiri ya barnaamijkii Arsenal markay ciyaartay dhamaatay ayaan howlahi kale isku sii habeeyay waxaan islaha koon suug ki Ronaldo aduu gool aliyo ku yiraahdo Manchester ka ma yeliyaano ki Ronaldo intuu habeenka gool fardhiyay ya adina aad meelaha soo Arsenalayso oo aad qolii kale ka hadasho oo aadan cidaha ka hadlin waxaan rekomend toosayse adigu habeenadu ciyaaray dibaan isla soo dhiga barnaamijka sababtoo ah waa ku walaya intuu dadku walaa markaas Real Madrid ku Manchester uga qabay Ronaldo hayo ya man cid kale ka sheekeyn karaa markaas waxa uu ku leeyahay adagina waadiga meelaha kale sheegayay waa soo sugay laakiin xil dambe baxsan xiyigu gool haya xal dhibay oo Tominey ayaa xil dambe ka dhaliyay oo Mania shan daq lagu daray ciyaarta ilaa markii shan lagu daray in laga dhalay Roma shigtin inuu isu dadaalayeen shan daq markii lagu daray 3 daq iyo ku dhawdahay laga dhaliyay Tominey uu ka dhaliyay goolku laakiin xaligu waxa hiiro noqday goolhayhi kooxda uu ciyaaray Francis Osoho ninka kan wariyay goolhayaasha ajabta waa qatare ya ajabta ayaanta waa laga yaabay goolhayaashooda kii wad aragtay unaana Inter bacdaawe aha wakii daawinka cabaye daroogada ciyaaraha looga ganaaxay ajab waa moogta ajab ma kayna Soomaaliya joogo iyo kayna Afrika joogo iyo kayna Yurub joogo isku mid waa ilma Yurub haday tahay xataa ajab isbedelayso daaw ma lay aan la cunay qaanan oo ninkii bacda daawan u bixiyay muxuu aha unaana sababtoo ah Afrika daaw kama harto moogtahay Barcelona inuu raadinayo daroogo isku cutaabtay madax xanuunay macnaha daawan loo qornay jidiyash ka soo baxsadaan ee saaq u feedaan meesha waxa aanay ka cunaan markaas daroogo isku cunay ciyaar laga ganaaxay Barcelona aad u fiican ninka ciyaartii Barcelona kulankii hore hata todadka aad u roonaa inkastoo gool laga dhalin runtii haye wad aragteen kii Mandi aha kan wad arkaysan runtii goolhayaashu cajabta ah in nabi caadi ma aha marka ninka kan xalumayood waa ninkii ka yaabsadayo 12 save ka sameeyay koox ciyaarta taa waliba Cristiano Ronaldo ayuu aad ii aad yani ugu qosolsiyay oo Ronaldo yiri wariyaha caawad ugu dhagan tahay goolhayuu aad waa in iska dhoolacadeyn badan buu ahaa iska qosol gariirayay ya marka uu seeho waxa weeyaan xalay habeen weyn buu ku qaatay gagada Old Trafford hata Cristiano Ronaldo iyo Rashford kaligood ayaa 27 shoot ku turay goolhayaha kan Armenia intina waa diiday 34 shoot ayaa xalay lagu turay ciyaartii Manchester ay ku la ciyaarayeen United ayaa turtay ya oo 34 shoot baa lagu turay ya waxaanay shoodadka ahaayeen shoodadkii ugu badnaa hal ciyaar ee Man United ay ka sameeyso tani xagga la soo dhaafay yani waa shoodadkii ugu badnaa xagga la soo dhaafay hadda laga sameeyay ciyaaraha Rudiger waayay runtii marka goolhayaha kan habeenka hero buu ahaa waliba waxay leeyihiin taageerashu aad bay bandhigay ninka ugu qancin iyadoo Owen Hargreaves uu leeyahay ciyaartan ayaa ninkan bedeshay uu leeyahay weysa ciyaaraha yani ciyaartan ayaa bedeli doonta uu leeyahay bandhigu ka sameeyay weysa ciyaar yani goolhayahan jaabajaabe uu muuqday oo goolhaye Umeni uu ciyaara waxa taqana waa goolhaye jaabajaabe iyo kooxay yar uu ciyaara laakiin wuxuu leeyahay Owen Hargreaves bandhigiisii xalay ayaa ninkan uu koox badan u soo jiidi doonaa oo waayihiisa dhan bedeli doona uu leeyahay runtii kadib habeen yaab leh oo cajiib halka ku qaatay ku dhagay laakiin goolhayu wuxuu sheegay in ay taariikh urumooday in Manchester uu kaga horimaado gagada Old Trafford wuxuu goolhayu qirtay inuu Man United taageero u ahaa walina uu garoonkan ku riyoon jiray inuu maalin yimaado ya walow uu Tominey xilli dambe ka hoos bixiyay laakiin goolhayu wuxuu sheegay inuu habeenka ku faraxsanaa bandhigiisa wuxuu leeyahay maniye jabsani sababtoo waxaan ciyaarnay ciyaar fiican ya waan ku faraxsanahay wuu leeyahay runtii runtii waxaan easy maahan buulay inaad kaga hortimaado stadiumka noocaan oo kale ciyaartay waa weyn runtii aad baan u faraxsanahay buulay runtii waxay ii ahayd buulay riyo ii rumooday waxaan ku riyoon jiray halkan maalin imaado waqti dheer ya waxaan rabay inaan Old Trafford ka ciyaaro ilaahay baan u mahadcelinayaa buulay Janiska maanta siiyay ya markaa waxa la weydiyay
هدي بنجي حلوة بنجي سوف عنا ويسا أيو كتشا يؤسيهو ها دا عدي وليه قول هيا كان وقول هيا شلطن عيارو عياري حولك نانجيريا مالك قول هيا كان ultrafudu waxay jiray wuxuu leeyahay in aan garoonka yiriyada aan imaadan ku ciyaaro waxa weyn bay ii ahayd buu leeyahay mid kale laakiin inkastoo dadka dhay amaanaya goolhayahan scholes ayaa laakiin aha ninka kaliya ee ka soo horjeestay goolhayahan oo wuxuu leeyahay runtii ya walu asagu 12 badbaadin ciyaartii xal ka sameeyay waxa uu goolhayuhu kan Nigeria leeyahay wuxuu leeyahay ciyaarta labada ciyaar weyn ayaa maamulaysu leeyahay runtii walu ay ku xumaayeen in goolka xaqiijin karin قول هاي وحول لايه بدبادي هاد الساس الله ببوني كارو اسمي مجر توليه خالد نهيفة منو لايه رنتي وحد اللاع عجبو وحما لقاق بكر الله ما بلوغو منو لايه مانجستر حال إيقابي كتش بنيد ولايه وصفي عان القول كأتورين لكن تين هاكو مفرح سنة إن كوحير أو أميني اللي راهدو الساقهاش نزيد حد غيكو قادة كوح ديسة إن قول كعيارتك قد أليسو إيضا ألترافود لجوغو إن أميني وديا الساقهاش نزيد حد غيكو قادة تين هاكو حول لايه wuri caafimaad ma qabtin ulay wuri caafimaad ma qabtin buniida kale yahay marka kan oo ulay hadii ilmaha yar intahay nagu qaadanayaan laakiin Ten Hag ayaa qiray in guushba ay ka wanaagsan tahay in gool badan la dhaliyo wuxuu leeyahay goolasha yaa ayaa ka muhiimsan buu leeyahay guusha wayna gool alisan buu leeyahay tawbaraha Ten Hag wuxuu wayna gool fafardhisan mid kale wuxuu leeyahay xil ciyaareedka kanu runtii ciyaartoygiisu amaanay wuxuuna ku tilmaamay in Manchester joogan ciyaartu hal abuur leh awood leh in gool dhaliyaan waxaad arkaysan buu leeyahay ciyaaru marka laga tago team Brentford ciyaarta ciyaar kasta gool baan ka dhalinaynaa laakiin muhiimadu wuxuu leeyahay waa inaan gool dhalinaa oo aan dhalinaa oo aan dhalinaa ya taas ayuu sheegay miisan mid kale xukun ayuu riday tababaraha kooxda Manchester waxaanu sheegay goolasha xalay u kala dhiginayaan kooxda Newcastle wuxuu ku kaaftamay in goolashadu kala dhigtay Newcastle oo tababaruhu ku kalsoon yahay wiilashiisa inay burburin doonaan difaaca kooxda kubadda cagta Newcastle oo ay toddobaad kala ciyaarayaan kadib markii xalay gool hayuu 12 seef ama ilaa 11 seef uu ka badbaadiyay kuwa ka ayuu Ten Hag wuxuu yiri habeenku bandhigeena gooleed aad uma fiicnayn balse aan rajayno ya in goolashayna aan u dhiganay isbuuca ciyaarta Newcastle maxaa tawbaru wuxuu leeyahay goolasha xalay waxaan u kala seef gareysan u leeynimanka kaayo Newcastle oo todobaadku uu tawbaru aaminsan yahay difaacooda inay kala toori doonaan ay burburin doonaan marka waa ka xilli warka weyn ciyaaru yahay iyadoo todobaadka soo socda isniinta waxaa la bixinayaa jaisada weyn ee Ballon d'Or ayaa la bixinayaa runtii hadaba waxaan arkay Roberto Lewandowski oo dhahaya hadaysan sanadkan Ballon d'Or ku joojino isan cancelin Ballon d'Or ku wuxuu socdaa wari ninka la yiraahdo Benzema hadaan la joojin sanad uu ku guuleysan karo almarintan ayaa kala cancelay almarinta marka wuxuu raadan sanadkan la cancelin baash Benzema uu socota laakiin war ayaa hadda soo baxay shiraya Cristiano Ronaldo inuu ka soo qayb gali doono jaisada Ballon d'Or xaflada markii ugu horeysay muddo 5 sano kadib oo Ronaldo yah oo aan meelaha tagin ayaa hadda tagi doona adigu waxa waligiis hal midal uu aqoon jiray haddii isagu ku guuleysanin xaflad ma tagi jirin waligiiba way dhibeysa waraagiisu ayaa diidaya runtii yah inuu dad kale xaqaaday uu arko laakiin xaflada tan kii ku guuleystaba wax weyn bay noqon doonta maadaama kabiirku meesha ka qayb galayo hadan Benzema noqdo ama cid kale noqoto yah kii ku guuleystaba xaflada tan wax weyn bay noqon doonta runtii maadaama uu ka qayb galayo waxaana noqonaysa Cristiano Ronaldo markii ugu horeysay xaflada uu tagayo oo markii ugu dambeysay Ronaldo meesha istagay wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or-kiisii shanaad waana 2017 marka hadda warka ka soo baxaya La Berse waxa sheegay Ronaldo inuu qorsheynayo in uu tagi doono daarta dheer ee Faransiiska oo xafladu ka dhacayso Paris todobaadka jaisadan lagu bixinayo Cristiano Ronaldo markii ugu dambeysay halkaas uu tagay wuxuu ku garaacay Ballon d'Or-ku 2017 ninka la yiraahdo Messi isagu ku qaaday 946 dhibcood kuna garaacay Messi oo kaastay 607 dhibcood waxaana Ballon d'Or-kaas uu ahaa kiisii afraad uu ku guuleystay muddo 5 sano ah laakiin Ronaldo wixii markaa ka dambeeyay uu diiday tan 2017 in xafladaha uu tago moogtay qofka hadii habeenkiisa aynan ahayn xataa dad kale inuu cumada la doonayo moogtay hadii la martiqaad xataa waa diidi jiray wixii markaa ka dambeeyay 2017 adigu xaflad diid buu noqday runtii oo hadaan isaga lagu cumadeen bahasha 2018 uu diiday xafladda saaxiibkiisa Madrid ayaa la sii waana xafladdu waana abaalmarintu sheegay in lagu qiyaano isaga hadii Madrid aan joogi lahaa waa la sii lahaa macnaha uu arkay Paris in uu yani isagu ugu diiday sabab ku aadan in uu Real Madrid ka tagay marka 2018 kale Modric baa qaatay uu gooyay tii Messi uu ka qaaday Chris Van Dijkna uu gooyay 2018kii waa tii Ballon d'Or-ka aan la bixin oo Lewandowski uu la xafladdu lahaa in lagu abaalmariyo maba jirinba kadib Ronaldo wuxuu hadana gooyay xafladdii 2018kii waana tii Messi uu ku guuleystay sanadkii soo dhaafay isaga wuxuu ku guuleystay
يعني إنه وحو تجي بوس كالحاد يو كتجي أول مرة تها كانت الحاد وكسو قال رونتي وحنا إيه ماشي وجو هو سيسي رونالدو كون ميست أول مرة بالاندور كلمة هم مركل لعجو تن يو لبق كون يلحدي هذا لكو حيورك شيء جيان إن باريس وادي دون أسبوع عدم به ولكن لهم في لأنه كون جولس دون أول مرة تيسي الحاد إيه بالاندور إن سيد الله ما لينيو محل رونالدو أفر إلا بتن جول يحقق لصلاح دافي دليلي صدر زيد عيارات مركو من تقصوا لابتي لكن كمان جولس وح كابا marka qofku waxa la raayay inuu koob kiisi gool isku xisla socdaan waxa loo badinayaa in la siin doono ugu naadad Benzema oo xagga la soo dhaafay 44 gool 46 ciyaar uu la ciyaaray Real Madrid xagga la soo dhaafay oo La Liga Champions League ku guuleysatay waxaanu noqon doona Benzema Frenchmanki ama Faransiiski ugu horeeyay Ballon d'Or ku guuleysta tan iyo sidan 1998 Lionel Messi asagu kuma jiro liiskan 30 ciyaarahan tartamay waana markii ugu xumaad Messi wayiisa xataa 30 nin ee tartamay aanu ka soo qayb galin dhalinyarada Ingiriiska ee haweenka tartami doona waxa ku jiri doona Harry Kane Foden iyo Arnold balse guuleystuhu waa mid waxana loo arkayaa inuu yahay ninka ka Karim Ronaldo markuu ku guuleystay 2007-dii awal maridan ayuu awal maridiisa kale ku guuleystay soo bandhigay laakiin guuleystuhu ugu badan awal maridan wali waxa si ahaan doona Messi oo ku guuleystay awal maridan taariikhda in ka badan cid kasta waa 7 jeer Arsenal halka aad ka tahay Bukayo waa ki gool ku dhaliyay moogtahay ilaa hadda Arsenal bandhig fiican bay ku soconayaan xilli ciyaareedkan oo waa laga yaaban yahay Arsenal xilli ciyaareedka kan waxa ay adkaadeen in ka badan koox kasta oo ka ciyaarta Premier League tartamadan waa kooxda ugu guulaha badan xilliyadkan Arsenal ciyaareedkan hal jeer la gool dar soo gaartay barajir ma aanu galin gabi ahaan waa badiyan arciidaha ayaan taa waaweyn ka noqdeen koor waxa uu leeyahay waa kooxda guulaha ugu badan xilliyadkan gaartay tartamadan ee koox Ingiriis ah Premier League ka ciyaarta kooxaha Premier League inta jeer ay guuleysan tartamadan kooxda ugu badan waa Arsenal ana xukunku baa loo in diriday Arsenal tartamayaal waa wasaaradka uu aad looga yabayay 9 ilaa 10 gol bay dhaliyeen kulmada ka 12 baa laga dhalay runtii shay qodo shan jeer bay ilaashteen marka Super Michael Arteta isku bedel runtii iyadoo Bukayo Saka xal ugu gol ku dhaliyay la arkay inuu jaakadkii odagay winger soo xirtay waxay leeyihiin ya Bukayo wuxuu daba raacaya baba winger ayuu raacaya bay leeyihiin runtii maadaama Arsenal winger lagu gaan jiray caadana ayuu ahayd inuu jaakad dheer ay Arsenal soo qaata xilli taageerayaashu ay aad u la dhaceen Bukayo Saka bandhigiisa ayaa Joko laaci kor kooxda Chelsea wuxuu ugu baaqay kooxda Arsenal in ciyaariyankan Arsenal degdeg ay shis wala siyaato hadii kale cunugan waa idinka baxsan wiilkan yaan idinka qaadan buu leeyahay runtii ay wiilkan shis la gaara mugta Arsenal waxay ku xumaan jirtay ki u soo baxay waa laga qaadan jiray bariyan laakiin inay aqliyeysteen baan maleynayaa ciyaartu dambaan laga qaadanin mid kale Barcelona ayaa la sheegay in marka la Franka de Jong ay suuqa dhigi doonto maadaama Barcelona sheetki uu ku soo laaban doono sababtoo ah Barcelona wuxuu isla sanadkan Jamilu ka sameeyay lacag 18 milyan ya lacagaas ay ku tashanayeen lacagin hadda meeri doonaan marba hadii group ku harayaan groupka aad ku hartaa waxa weeyaan lacagtiisu way yartahay haddii 16 gaarto xogaa lacagtu way karsi doonaysa group walbo ama darajo kasto Jamilu aad gaarto dheer wareega 16 lacag fiican lagu siilaa 8 ka lacag ka sii badan semi-final ka sii lacag badan final ka sii lacag badan maadaama ninka kan lacag fiican ku tashanayeen oo 18 milyan sanadkan Champions League inay ka helaan ayaa group inay ku haran waxay u badan tahay inay ku haran groupke waxa ka dhigantay Barcelona in ay dhaqaale ahaan burbur weyn hoogan soo gali doono Franke oo u dagaalamay inuu siisa ka joogo kooxda Barcelona ayaa markan suuqa ligi doona maadaama Barcelona sheetku ka tanbadin doono maxay lacag ay ku tashanayeen ya lacago meel saaran waa ay ku tishanayeen macna oo iyagu xataa yacni garansiyan oo inay qaadi karaan koobku ay ku tishanayeen marka waxa la yiciday faranka suuq marka la u celi doonaan wax badan oo dhaqaale dari Barca xoog badan ayaa la wajihi doonta maadaama Barcelona ciyaartooda sanadkan ku soo dhiseen ku soo jacburiyeen wax walba xataa istuudiyalkoodii wuxuudii gateen xuquuqadkoodii wuxuudii gateen marka waa ka xaalada kooxda Barcelona iyadoo Barcelona ay aad u xisay Messi sababtu waxa uu taqaanaa ya Barcelona igii yiraahdo Messi uma xisin waa 20 Barcelona laanta Messi bal fiiri ku tirsanaanta Messi saanay kaantay laba sano oo Messi Barca uu la joogin labadii sano Barca Europa League u socdaan korne sanadka Europa League ma Messi joogo Barca group ka hor jirti Europa League sanadka hor aadin hadana sanadka Europa League marka loo socdaa marka Barcelona labadii sano Messi uu ka maqnaa wax u muuqata in Europa League ay noqonayaan waliba Barcelona ayaa ku dhibaataysnayd ku ceelaysnayd Champions League tan 2015 markii ugu dambeysay Champions League ay qaadeen wixii ka dambeeyay Barcelona halkan aad iyo aad ugu warsanayeen laakiin Xavi ayaa classic hor u digay ama niyad u dhisay oo moral ku dhisay ciyaartooda kooxda Barcelona waxaan u leeyahay ya wali waxaan qaadan karnaa xil ciyaareed fiican ya hadana liig guuleysan ma hadii dawla iyo koob kale soo uun sabaan u ururiya shaqaysta jeelkina fashta wuxuu leeyahay wali waxaan u qaadan karnaa xil ciyaareed fiican waxaan u dagaalami karnaa urtartamada kale waan ku guuleysan karnaa
marka tababaraha wuxuu leeyahay moralkiina suuliye madrid iska dhici todobaadkan marka classic baa todobaadka jiri doonta rutiyo oo labada kooxood wali isku dhibcay yihiin xilli aan arkay laacibkii hore madrid ugu soo ciyaari jiray intii u dhaxeysay 1989 ilaa 2003 oo ciyaar u ciyaaray ninka la yiraahdo fernando hero uu qabo halan inaanu gaarsiisanayn wali heerka ninkanka kan ee u kala ciyaara Real Madrid iyo Barcelona Londoski iyo Karim Benzema oo todobaadkan isagoo imaan doona Classico wuxuu leeyahay hero wili wiilka kaptan imankaas ma gashan karuu leeyahay wali wiilku dhaliyay xilli ciyaareedka 20 gool 13 ciyaarood uu yahay ninka ugu goolasha badan Yurub waxa ku suxiga ninka kan ee ninka la yiraahdo Londoski mid kale majalada 538 ayaa saadaalisay in Man City 700 ay ku guuleysato xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League oo ay ku garaaci doonto horyaalka Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea wuxuu Arsenal si sa fiican ku jirto ay leeyahay sanadka horyaal horyaal waan haya waxay majaladan tun leedahay horyaal kuwan baa qaadan doona hadii qaadan waxay noqon doonta Man City 3 sano waxay horyaalkani qaadi doonta waxay leeyin sidan horyaal ku soo dhamaan doonaayo Arsenal si sagalad bay soo gali doonta waliba taariikh waxay leedahay labadii jeer ugu dambeeyay taariikhda Premier League Arsenal ay 9 ciyaar ugu horeeyay 8 ciyaarood kamid ay adkaataa waxa dhici jirtay Arsenal in mataqana xaalad xun ay ku googoweyso marka waxa leeyahay runtii ya ninka la yiraahdo arniman kale yiraahdo Arsenal waa laga qaaday horealka walay runtii xilli aan Robertson uu digay ciyaartoyga kooxda Liverpool wuxuu leeyahay ya hadaan dibca kale aan lumin u leeyahay ciyaarta Manchester City ee todobaadka kan Anfield ka dhacaysa waan oo dhamaad u leeyahay goor ayuu is diiwaytay tobar iyo dhigol wuxuu leeyahay horeyal shaqo iyo shaqo aan ku leenahay malaha ayuu leeyahay hadda Liverpool iyo City waxa u dhaxay 17 dibcood marka todobaadka la ciyaarayo marka kadib markii 7 gol iyo gol ku adkaadeen ciyaartoyga ayaa Liverpool ugu baaqay ciyaartoyga kooxda in ay joogteeyaan banigooda guula Liverpool xilalka waxa ka dhiman maba joogteen karaan guulaha hal maalin lay badanayaan laba maalin oo wareersiin hal maalin badanayaan saddex maalin ma la badinayo marka wuxuu weyn joogteen guulaha wuxuu leeyahay mid kale wuxuu leeyahay Man City xil ciyaareed fiican ayuu ku jirtaa wuxuu leeyahay runtii oo aan yaani wuxuu leeyahay markasta inaad ka hortimaado Man City way wax adag buulay runtii markasta waa tiim adag buulay ku ka xil ciyaareedkan way duulayaan buulay aad u fiican yihiin waliba aad bay u khatar badin buulay runtii way adagtahay in laga horimaado balse hadii anagu maalintii ugu fiican u ciyaarno cid kasta wala tartami karnaa wuxuu leeyahay marka ciyaartoygu wuxuu ku taliyay in Liverpool dibca lumis kale aan meel wuxuu yiraahdaa dan dibca kale lumino waana la yaaba xili ball scholes uu aaminsan yahay in Man City marka laga tago lumino xil ciyaareedkan ay tahay kooxda kale ee shidan wuxuu aaminsan yahay in Man United ay ku dhameysan doonto booska labaad ya kari Man United waxa ka fiican buulay istixgaaga kan walow iskoolis qabay markii Man United xilalka labada jeer ugu horeeyay laga badiyay inay Man United xataa ku dhameysan doonin afarta sare ayuu hadda aaminsan yahay markii United ay badisay shan kamid ah lixdii ciyaar buu ugu dambeeyay in City hadda kaliya ka fiican tahay kooxdiisa United mid kale N'Golo Kanté ayaa la sheegay dhaawaciisii inuu hadda soo laabtay mar kale ninka kan ayaa wali garoomada ka sii maqnaan kara muddo kale oo waa ninka hadda la tilmaamayo Chelsea inuu ciyaari doono shan ciyaar xiga xataa booskiisa koobka adduunka ayaa halis la gelinayaa walaal ninkii hadda laa soo laabanaya dhaawaciisu dib ayuu u sii darsaday walaal runtii xilli la sheegay jir sanadkan in suuq weyn ay ka sameyn doonto oo ragan u jeedaan suuq ka qaadan doonaan min Nkunku min Gvardiol min Bellingham illa iyo Pavard wararka kale waxa ku jira in Champions League todobaadka waa tii la ciyaarayo waxaa laga yaabay 12 kan nin oo baniga ugu fiican ka sameeyay goolhaye Man United waa goolhaye Liverpool waa ninka 4 ciyaaro shibqi si xil ciyaareed kilaashay waxaana kooxdiisa noqotay kooxda 2 taariikhda Belgium ee wareeg 16 gaartay Rudiger war waa ninkii mar dambe gool dhaliyay oo madaxu saata ka dhigay ilaa ragga kaay kale Room iyo marka Bellingham iyo Goroska iyo Son iyo weerarkana waxa Salah iyo Taremi Lewandowski iyo Firmino ya hatta salaha wakiil taad ka noqday ciyaariyanka ugu hadriga dhaqsiyaha badan halka ka Betts iyo Rom xali gool iyo gol bay kaleen idu Balotti uu noolay rajada kooxda Jalarosi xilli dambe ayuu qaybta laad ayuu ciyaarta bareejay waxaanay soo afjareen rekordka Betts ciyaaradkan rekordka 100% ku heysay gurigooda oo ay ku badinayeen Roman way noolay rajadeeda inay sii joogto tartanka Euro League xilli Manchester United uu doonan ama ay doonayso Gakpo uu gol xil ciyaareed fiican u sameeyay halan hadduu ka yaabsanayo Gakpo halkan buu ka yaabsanay dadko waa ninka 17 ciyaarood xil ciyaareed 3 gol iyo 12 caawirunti wari ninka Manchester uu doonaysa walaal xilli laacibkii falabka ahay ama hadda ku baxay Chelsea Malanga Sar uu xal iska dhaliyay Angol ciyaartii Monaco ay la ciyaareen kooxda kubada cagta transport ninkan ayaa kubad loo baasay lugta ayuu ugu dhacday isagii gool ayuu ku soo celiyay yaani lugtaasi kama kaga dhacday xilli kooxdiisa laba lagu hoggaamiyay marka ayaa 4 lagu garaacayo war saaxiibyalnood galiyo.